daawadayaal waad salaamantiin meel kasta <muchas> oo aad dunida ka joogtaan muuqaalkeenna maanta waxaan ku dul istaagi doonaa afrika oo u istaagtay xasilinta dagaalka u dhaxeeya waddamada yukrain iyo ruushka maadaama ay arkeen dalalka ugu tunka weynaa adduunka inay ku fashilmeen inkasta oo afrika ay kumanaan mayl u jirto ruushka iyo yukrain haddana qaaradu waxay dareyntay sida uu dhaqaale ahaan u saameeyey dagaalka labada wadan hogaamiyaal ka socda waddamada afrika ayaa qamiistii u safray dalka boland iyagoo kusii jeedaa wadamada ukrain iyo ruushka waxa ay sidaan hogaamiyaashan howlgalka nabadda ee afrika qorshaha waxa uu yahay in laga dhaadhiciyo moscow iyo kiyev inay bilaabaan wadahadallo lagu soo afjarayo colaadda labada sano socota howlgalka afrika ka anbabaxay waxaa hogaaminaya gudoomiyaha midooda afrika muusa faki maxamed madaxweyneyaasha jasiiradda komaros asili osmani madaxweynaha dalka zambiya hakiinda heloshama madaxweynaha dalka sinagol mark sal iyo madaxweynaha dalka koonfur africa seyla ramafosa sidoo kale waxaa ku helinaya hogaamiyaashan wakiillo ka socda dalalka masar congo iyo uganda wafdigan ayaa goor dambe oo qhamiistii ahayd waxaa qaabilay madaxweynaha dalka poland kaselelia pesendepta waxay la wadaageen sida qaaraddu uuu saameeyay colaada labada waddan waxaana uu soo dhaweeyey socdaalkooda isla wafdigan ayaa jamcihii shalay waxa ay tageen caasimadda ukrain ee kiyev halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweyne valadimir zelaneski waxay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa colaadda labada waddan waxay uga warbixiyeen sidaay u saameysay colaadda qaaradda waxay soo jeediyeen in lasoo afjaro dagaalka iyagoo ka digay haddii dagaalka uu sii socdo in qaaradda ay saameen weyn ku yeelan doonto maanta oo sabti ana waxaa la filayaa madaxda afrika ka tagtay inay la kulmaan madaxweynaha dalka ruushka valadimir butin waxay la wadaagi doonaan sida colaadda ay u saameysay qaaradda aan ka hadalno bal howlgalka afrika ay hurmuudka u tahay dalal badan oo afrika ayaa ku tiirsanaa haruurka bacriminta beeraha iyo saliidda ka sameysan khudaarta ee laga keenayay dalalka ruushka iyo ukrain dalalkan waxaa kaloo ay la kulmeen taniyo markii uu bilaabmay dagaalka waddanka ukrain cunnoyari iyo qiimaha raashiinka oo sare w kacay madaxweynaha dalka koonfur afrika ramafosa ayaa arbacadii sheegay iska horimaadyada u dhexeeya yukrain iyo ruushka inuu saameyn dhaqaale ku yeeshay adduunka oo dhan waxa uu sheegay howshan ay wadaan madaxda afrika inay tahay aragti iyaga ka timid ayna ku baaqayaan in la damiyo colaada ka taagan taasoo meelo badan saameyn ku yeelatay dunida brofessor lasipa tevo oo ka tirsan jaamacadda koonfur africa ayaa ku raacsan hadalaka ramafosa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay tallaabo wanaagsan oo ay qaadeen madaxda afrika wadamo badan oo caalamka ku yaalla iyo ururo kale ayaa isku dayaya inay soo galaan arintan si loo joojiyo dagaalka tevo ayaa sheegay howlgalkan inuu guulaysto iyo in kale inay tahay arin kale maadaama hindisyaal badan ay fashilmeen waxa uu sheegay howlgalkan inuu qaaradda keenayo masraxa siyaasada dunida bayaan ka soo baxay madaxda afrika khamiisti ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha afrika ka tegay ay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan buutiin iyo selaniski ayna kala hadlaan saameynta wadamadooda ay ku yeelatay colaada ka aloosan madaxweynaha dalka koonfur africa ayaa sheegay in xoogga howlgalkan uu yahay in madaxda afrika ay si toosa ula hadlaan labada dhinac haddaba afrika ma ku guulaysan doontaa waxay ku fashilmeen wadamada nato iyo maraykanka jawaabta su-aashan haddii aan dhahno ha waa mid lagu degdegay waayo wadamada nato iyo maraykanka ay go'aansaday in dagaalka labada waddan ay barataaraan seleniski oo ay siiyaan hub laakiin waxaa ku dhintay dad badan kuwo kalena ay ku barakaceen waxaa kaloo sheegis mudan in afrika haddiiba colaadda ukrain iyo ruushka ay xallinayso waxaa ka horeeya inay xalliso mushkiladda gudaheeda ka jirta tusaale ahaan colaada ka taagan suudan gobolka saaxil soomaaliya iyo afgembi badan oo ka dhacay qaaradda afrika sidaas waxaa qaba ikhbaal jasad oo madax ka a xarun warbaahin oo fadhigeedu yahay magaalada johannesburg si kastaba dagaalka ruushka iyo ukraine oo bilaabmay bishii febrary arakeedii ai ayaa waxa uu dhaliyey khasaaro ba-an waxaa maanta uu gaaray in gargaar degdega ay u baahan yihiin milyan oo qof oo ku nool ukrain kuwaasoo ay yihiin haween eaay yihiin caruur halka shanyo toanna ay yihiin dad naafo ah sida lagu sheegay tira koobyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay hay-adaha caalamiga la arki doonee waxaa ka soo baxa socdaalka madaxda afrika ee hadda tagay dalalka ukrain iyo ruushka oo dagaal ba-an uu ka dhex aloosan yahay n